مسؤولين تورك سمفالكا ايه لغو مقعب ساعد هاولائي اما كالمه كوان ايه بوغده اسلام رهان تانا قرسيه ديغ لعقيد امين محمد سعيد واقب الدباتيسان اسلام رهان تانا حنون كيدان لغو مارين كرين قده سومالي لان عبد المالك موسى علدون واقب دومي اورك ساعد هاولائي اما كالمه كوان ايه باقو دراي قربتشوغا قنع ستادا ايه دولة سومالي لان ان لو قرمدو لباتادا باعنا ايه ستا قب داسي اسلام رهان تانا لغا تاقرودين عدقالها سي لو iyo dhaqtar dabadeed oo wax laga qabto xanuunka baana asiibay runtii xaaladeeda halkan kuma sharaxi kareyno hadii aad soo boqotaan xaaladda Aamina Maxamed Saciid runtii argagaxayeen galaya jirkii waxaan oran karnaa uu qurmay yani halka markaad aragtid jirkeeda iyo meeshii laga taray naaskii la gooyay dib ayuu u qurmay yani xaaladaan aan sifayn karin xaaladu baahan in la soo caawiyo xaaladu baahan in wax loo qabto xaaladu baahan in si degdeg ah looga qaado bartan goobtan ay joogto boqolka dollar ka toka dollar runtii wax badan u tarimaayo wax laga yaabo in reerku masaariifsadaan laakiin waxa uu baahan dad badan oo muxsiniina samafalayaal badan oo Soomaaliyeed oo meelo badan jooga dalka gudihiisa jooga ka baxsan ayaa awoodi karaya inay xaaladda Aamina Maxamed Saciid inay wax u qabtaan oo la geeyo meel ka baxsan deegaanka ay joogto magaalada Buraa ay ku sugan tahay waxay u baahan tahay runtii gurmad degdeg ah u baahan tahay walaalayaasha iyo muxsiniinta ma haysa samafalayaasha ilaahay ma waayeen caafimaad laakiin imtixaan ayay ugu tahay ku eegis ayay ugu tahay in la ku eego waxaan runtii uga mahadcelinayaa dhalinyarada isxilqaantay ardayda isxilqaantay maamulaha dugsiga maxadka aan caafimaadka oo iyagu kaligood ayaan oran karaa dadka halkan ugu yimaada si joogta ugu yimaada oo nambarkeeda u dhayay oo kale Faadimo Saciid oo hooyada dhashay gabadhan dhibaataysan ayaa iyaduna ka warbixinaysa xaaladda adag ee haysatay inanteeda baaqna u dirtay dawladda Soomaaliland qurbajooga ganacsatada iyo dadka muxsiniinta in gacan laga geysto sidii loo kaalmayn lahaa gabadhaasi ilaahay isagu waa u bedeli karaa inanta xaaladeedu sawey culustay imka aad bay culustahay iyada oo gacantii iyo naaskii iyo haddii la ku rooyay waaxdii jeexi oo dhami uu aad u nabaraysan yahay oo culus yahay marka mahad ayaan celinayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee ii soo kaalmeeyay ayaan mahad celinayaa soo iibiyo jeebkooda uga soo contribute garooyo u soo iibiya halkaan ugu yimaado ku dhaya maanta oo ay jimca tahay waxay u soo ururiyeen xoogaa kale oo dheeraada oo ay duruufaheeda kale ku daboosho iyo aabtii dhaymaha oo si maalin walba aanay dee markay maalin walba halkaa lagama soo qaadi karo maaha markii u horreysay ee ururka samafalka ee lagu magacaabo Saciid Hawlaaye uu kaalmo gaadhsiiyo dad ku dhibaataysan gudaha magaalada Burco ururkan ayaa ka shaqeeya isku xirka ganacsatada qurbajooga dadka muxsiniinta iyo dadka dhibaataysan ee ku nool gudaha magaalada Burco Xaledaayr Maxamed Boos.